وياي مركز عاد فيرسو دكتور عبدي أرنت الله حرير تحزب جي بي بي إن أيانا بويسوس وتيس ده أن لسه قلنا وورباهين تبجدها جرعان قليها مبرلي ده أد أرنت أو بومبوني نيان مركز عاد نوفير إنه ولايس كحزب كده حجرا يين اللي بقوا ميدود أو أرامو يا أمحارة أو اللي بدو قوم ميدود ودن كوا ودن بدنا ببليشنا أنا مضطهان مركز الله فيريو أي كو هردم يان قلوا طلبه هيسو قلنا يا ميزان تاين إثيوبيا يدوس كلا ده هو لجفر مروجيي لبضاضي مركي إسكودا حردميان أي كودا حردميان حزبي جذيهيسي قوميذيه كريتو أما شعوب كونفريد أما صومالي أما تكري وهذا نقول نهاي عد هالله يسا وارهمه كسر أحجرته أو بليجو إسكودا يا إنا يا معاد كودا جوستان أما با أي أرنتن حلو هلان أو يسوسو دوان شيء مصالح لسمية مجرته ilaa Soomaali qoroma la yiraahdo gar amba far amba sidama oo gar Ethiopia u tashado am harbaad ciyaad ku tahay oo taa waa ka dagaalamay marka in kala kala wax ka soo hadaan in wixii Soomaali iyo far sidamo amba golaban platform furka amba gambeelay amba barishan guulka ee gudaha soo galinay oo xisbiga kamid yihiin ay noqotay wax waxna kama jiraan waxa shiraya ee ishaaya ee xardamay waa xisbigi talada amhaarta deegaanka amhaarta iyo talada deegaanka oromada hayo kuwa kali labada xisb waxay isku hayaan mid uu ka doonayaa inuu maamulka xisbada uu dabadheel kala ka dhigo kana wuxuu leeyahay dabadheel fal noqonaya anaga xaqiiqan fari marka labada waxay isku hayaan midkii kale iska kasban lahaa iyo kuwa kale aad doonsan lahaa kuwa kale marka wali aad qofkii kale soo wali dabadheel si kale soo bidin wali ala shacabkooda oo san ma haystaan wali waxba looma dirin iyaga looma rayeedan oo waxba kuma leeyahay xisbada wadanka dhigan haddii la eego oo meelaha kale tiraha ka saati leego oo meelaha kale naftood waxa la isku dardaro tiraha aan ka yareyn boqolkiiba afar tan ka badan bay noqonayaan yani ma ku la tirado deegaan ahaan oo dadayn laakiin badaw ilaa ka qabey tiraha bidayn number ha ka maya ee waxa aad arkaysaa waxa gaar nimanku ku andacoonay oo nimanka Soomaalida mustaqbal garay ay kamid yihiin ee lahaa xisbigii baa soo galay madaxweyne bigeen baa ka noqday yaada faaritay in xitaa lagu dahdilay oo arrintaas maanta deegaanka amhaarta ambasalada amhaarta nimanka hayaa go'aansadeen Ethiopia oo dhan xalxalin doonto oo ay danaha shacabka ka yar raacinaana ku qalis ma raaci doono ee xisbi ma raaci doono ay horumad ma tahay in dadka kala ay leedahay danaha shacabka oo ma ka tahay waxaba kama qayb gelin loomana yeelina lama ogeysiin taa marka waxa arkaysa inuu wali hadda wadanka kala saray oo darajada koobay darajada labaad ma ay socoto dadin diidi kara oo maanta ka faa'iideysan kara fursad daran ana u jirin oo shacabkiisa matalaya oo deegaanka Soomaalida kale oo la filayay markii tagaagu ma shaqo baxay qodobka saddexaad weeye marka la filayay inay xog dheer ku yeelin doonto taa toola oo siyaasadda Ethiopia ay leedahay ay leedahay go'in doonto yaan go'in iska daayay khatar bay jiritaanka ummada Soomaaliyeed ee deegaankii waa khatar galay maxamed oo geesha saaran ilaa la qaba wayahay marka aynu fiirino amhaaro iyo oromo inay isku hayaan arinta la xiriirta awoodi ay isku hayaan ama hadda ay is haystaan baan ilaahno waxaan ognahay deegaanka amhaarada gudhiisa gobolka Shawo oo kale taa waa kii ay isku dhacayadu ka jireen xuduuda oo kale taa waa kii isku dhacayadu ka jireen arinti kaneysadaha waa kii isku haysteen oo oromo ayaantan ay leedahay hore xitaa luqadana inaan ilaahna ku caabudnaa loogu diiday oo qoliyahan orthodoxku ay is haysteen waxa ay u dagaalamayaan marka maqoomiyad xoreen ba iyo shalay baan la gumaysteen maanta ma xoroobi karo
mise waxay u dagaalamayaan amxaaro oo ka biyadiisan talaabooyinka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo dawladdiisa iyo inay oromo dhawaan liqi doonto oo deeqoomiyadii wadanka ugu badanay tahay iyo inay caqabad ku dhax abuuraan heshiiska kooxda TPLF lala galay oo aad moodeynay dadka qaar kood leeyihiin waxay nimankani aaminsan yihiin haday TPLF dawladda soo dhax galaan amxaaro sidii loo boosi jiray baa loo boosaya maadaama oo la isku dhacsan yihiin deegaanada hadda isku haystaan arrimaha siyaasadeed waxa ay isku hayaani ma dhinacaas ba mise waa suxulduub kale oo labadoodu midba u gooni u doonayo waa qadiyad wax la isku hayo oo ah Itoobiya shay way xaalaysaa weyn nimanka maxaareed kama hadin hambigii iyo taariikhdii dheerayd ay lahaayeen oo khaniifadu ay kamid tahay Itoobiya waxa lagu macneeyay caalamka hadii soo baxdid meel kale ama afka lagu hadlo ama taariikhda la tirsado 2015ka ayaan bixiidaha la qosto amba taariikhdii imka la isku haye adwa talyaaniga dagaal xalal galay lahaayeen wax walba Itoobiya inay iyaga dhaqankooda ku macneysan tahay oo markii si kale loo dhigo inuu yahay wadan daaqaar republic umadahan kalena xoog lagu haye la isku dayin badanna in loo ekeysiye qaataan waxa amba iga mid noqo amba Itoobiyaan mid oo Itoobiyaannimadku in ay ka dhigaysa dadkaaga iyo dhuqaa oo haddii dadkaaga dhuqanku ku dirnaa qayb ka tahay adigoo ninkaba u daba fariisanay oo iminka aad waa ka mid ahayd adigu waxa la isku hayay xuskaagu Itoobiya oo dhan baa dagaal ka gashay taariikhda marka la eega intii ka qayb gashay waa la garanay oo Soomaali meel ay kasoo gasho iyo meel ay raada ku leedahay magil laakiin waxay ka dhigayee cidda ka qayb gali weyday inay Itoobiya inay kagu naaqusan yahay oo ninkii undergraduate sige oo kamid a ragga dibo salaad imakana wasaarihii dalka aadka u qarabay uu lahaa Itoobiyaannimadba maaha ninka aan aaminsanaynta annaguna aan ku doodaynay Itoobiyaannimada aan iga dhiga maysto dagaalada adigu la gashay adiga kanisadaadu aad la gasheen Talyaani anu adigaana dagaal dunida Itoobiya Soomaali ay ka dagaalamayna abayaashin la dagaalamay Itoobiyaani waxay ugu dareen dhukayga dadkaygu ilaa ay ku jiraanina qaybbawduba fadhisanay cidna taariikhdeedsan marka waxaa la isku hayaa waxa weeye oromo amxaar waxay abiyax waxay ka heshay ahayd carab laalaadin iyo ballan ah in Itoobiya lagu soo cisho wadadii ay u deexeen ee ahayd dhaqankooga afkooga duur iyo qoomiyad way wax ka dagaalamaan sidaan ugu toona oo qof Soomaali baanahay oromo aanahay sidaam aanahay hadiyaanahay walaykaanahay ilaa arka ma rabaan dadkuba hal af ku yeesho kanisaduna diiniyanna inay de wadanka kawayla samayso waa arrin oodaad badan bay ku lahayd ilaa imika kanisadu waxay systemkii horay ku shaqaynaysay oo nidaamkan qoomiga ma qaadan nidaamka federaalista marka oromaduna waxaad moodaa inay diifanayaan ay leeyihiin meel kasto oo ay dhaqankii hore Itoobiya ee amxaarta keliya ay matalaysay waan baabiidoona waxa daba galaynaa wadda kanisadaha oromay ku yaalla inay afoormo ku hadlaan in nin oroma ah oo qayso kasoo jeeda oo diinta haysta inuu baabulo taas cidda ma daba fadhisan inay kuleen diwaanku qeegi marka waxay qureyska rabaan inay iska jabiyaan hal qoomiyadood hal diimeed iyo dhaqanka marka waxa la isku hayaa waa qadiyad aad u adag oo maamul kaliya iyo xil ma aha way ka adag tahay arrintu taas waxa la isku hayaa waxa weeye waa diritaanka iyo wadankan aan samaystay siday dib u ekaan doonaan caalamka iyo ku baray dunida iyo madaxdayga iyo dadkayga iyo dhaqaalahayga iyo dhaqankayga iyaan aniguna ku maamuli oo aan ahay shalay oo waxaan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay oo anu qoomiyad baan ahay waan jiraa afkeed dhul baan leenahay xagga sarena waa kula qayb kan tirahaanna waan kaa badanahay oo daariga xagga ugu sareeyana tiraa haddii leegana sida xeer xeerad dimuqraadiyadda caalamkan anigaa dekaa badan marka waxa la isku hayo qursuul maaha waa arrin aad u adag oo awal qalishan hore soo sheegay nimanka qalifka ee maamulka haysto iyo awal isku haynayay oo de dabadil sigrado kale u sameeyay oromana dabadilib ku ka dhigaa maxaar dabadilib ku ka dhigtay labadoodaba dabadilib dhibu kuwa sii baa inta dhammaatay uu isku dayay abiyii inay oromada intay soo baxdo amxaar dabadilib la sameey oo shirkii dibida ee sanad ka hor dhacay waa la isku dayay maxaarta in ragii alkawd laga furo laakiin maadaama ay adeecado iyo media dadka aad u baraarujin ay leeyihiin ururo bulsho aad u soo jeeda ay leeyihiin dad taariikh dheer oo nidaam dowli ah kanisadii halkan ay bixiyo nidaam aad dheer oo ilaa degmo kasta iyo ilaa meel kasta jooga ay leedahay waa niman wali hadda wax yihiin soo jeeda oo ku socda wadada ay marayeen oo oromadu ay sidaay doonayeen inay u dhigaan diiday ta kale dagaalka tigreega uu saabay ku leeyahay waa run taas